مرلبات كنا ورباهنتا مدح بنان والسلام يا أمتك ورهنبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتا وحدوني يا إنن كهذلا أرين كسر عصباناتي تكدة أمام مرسدة مقالة بربرة يوم ميلك كمدا ميلها إنتربوينت كلاهو مارتي كستم بقسمي سي ودن كا يشد وكسر كشو رنتي تكدة بربرة وأبعد أموال دبركا كوبات وحصوصاركا قرنكا جمهورية سومالان إسلام رهان تانا في الكريسة أما ماركتي وحقد بسو بدي عدو أصامران وطمضا إنو تشارك النهي مركا هو مرسب اللارن مرسدي تكد بربراء مانتا مدو سغال عشوكا بضان بيحران تهي سببها يهو حران تهينا وحيابا وعقلق وقادن كرماها وحيابا آد هنتي آدي آد وليا بيسو مركا آدو كور كشو تكد بربراء دوحا كسو تقام معاشدها ومعاشدها كسو تقا لبقى بيض بيوقع بسمان وحنا هو راشن وحنا هو بقاش مركا وحل ردي دي أو داركتي محال دليفري أودركا ولبقى الطريق تكد ألابتو كسو بحضو كونتينرو سيدان ماركتي كسو قلال مركا تكد مدوار راشن كا انت بدن لمن فنشو لكن وحي كلاب بقاش الدول فشاء ولا فنشاء ولا إيقا فنشاد وقت بيديك وقادن يسي إن لإيقو إن ألافتا ماركتي كان عصدتادو سيستم كا دولة نوليد متبادن بيسو ودي وحل عقا او ديقارو لقا قادي سيري ميجرو هسايا شاي إمكا أرمها كيني حنباتة وحكم دا إلا كيني تكدي مقالة بربرة قيبت انتريقة وحل لها إسكان إسكان كاسو اللي يري قنع سطدو وحي كغمار من الدومتا وحي فنشات اللي أورنجري تاس مركي قنع سطدا لكياني مارتي إسكان كان لكياني وح وربحينا أولاق السيي آنكا أهين إنو أغاسمها قود إيو سارد ماليادة إيو مامل كاستمكا يحبنا وسارد ماليادو كمديهين أي فرين أي راهين وعصري وحبو فضينيا وهجاتشنيا هسي شيء عن ماركتي وح معلومات كلا عن لقسين وحن مشرعبا مشرع ترى محوية هي يا سوق قلاضي كبعد وح اللوجادي أرنت هسي إني ماركتي تكاليف عن شرع هين واجبينيسو كاسو بي كونتينر أما كونتينر كيبا كونتن دولار لقى قاضي أوه دكانته أفر بقول إيه كنتن دولار قناع ستدي وحي كوار هشيون بيل كي أدر كاها إيه أي بحينيين أسوغو كتشرة ورقاد دانا وورقاد دانا دي قيبيان مارك تياوات كارك دونتان وحي أركينون بيل كي أسوغو كو دحجرون لعا كنتن دولار وتكاليفة وشرعي إيه مارك تي وح وقلاضي إيه ميلو كيمي آنو جرين آن كاهاين إن قفكارة وقناع صداة وأنا كذا لك شيء جدنا إن شاء الله لو الناس نوتشنا يو تاسنا رهنتي وحيل في شاب كتاي تكدي بربرة ومان تأحدن إني جناح ستدي أرين تاك جدودي ويو جناح ستدا إنت هسوي شير أو هري إيا تكاليف عن شرع واف ومارتي أقولان عن واجبين أو حيرك مالية أما كسم كه هذا أما ككلام مالية تبع هذا أنا أقولان أو شرعي قلها وكيلات كسوة بحي وواجبيني يأهانو جرين إن بدنبا لغو خصبي أيوغونا رنتي وحيابو أيوغو كعرارايا ألابوين بدن آنو دول قادن كرين إني أيوغو شي شرعي درها أيوغ لفتغو دو وقلادين تاناس تاسينا وحيابا هاي كيني سوحا كميدا وحيق ناعسة تدا لغو قصبي إيلا سارو إن دنير تيو أين ساريانون و ألابتي أي كوكورينيان تاسونا رنتي عليس حوغن و ماركتي شرعي ترعا و دادكي مركو هربا دقالا لأنتا دروفها ماركتي نولوشا لا إطال درنا أيغا لسي سارايو هلكا أي حكومدو أي دادكا أون حاريسان لحايد ماركتي أي ما أي أرون لحايد
dadkii baynu xutareynaa dadkii ay ka nixi lahayd iyay iyagu waxay iyadu waxay ka dhigtay miskiin baa miskah la fuula leh taasina runtii waa lafjab sidaa markay tahay maanta dekadii berberi way xidhan tahay waxyaabahay u xidhantay ugu badan waxaa ka mid a alaabtii oo xaniban laba khasaaraba way keentay khasaare waxay ganacsatadii bay ku keentay oo alaabtoodii taallay baarkinka deport charge waxa la dhahaa ku socda oo muddoba ku socday oo lacag kaley kooskaraysay alaabooyin badan aan u dulqaadan karayn baa jiray inay waqtigaa ku jiraan islamar ahaantaana xukuumaddii maanta ummadda u sheegaysay inay dhaqaaluhu wadanku uu aada u hooseeyo halkii wax ka soo gelayeenna maanta maalin walba waxaa khasaara oo dub u dhaca lacag 5 billion somalilan shilin ka badan taasina runtii waxaad arkaysaa inaan xukuumaddii dhexe aanay iyadu danka lahayn waxa waddanka soo gelaya waxa ummadda maaragtay ay faa'iido u tahay laakiin inay shaqsi uun iyadu ay maaragtay ay naas nuujiso oo ay brioritiga ama tixgelinta koowaad siiso ay tahay runtii waxyaabaha markaa aynu la yaabino waxaa ka mid a ee hore u jirtay waxaa jirtay shirkad la yidhaaho sahal tag oo ka golo ahaan ka guddi dabagal ahaan aanu dhowr jeer la kulannay oo aanu dad badan aanu ka wareysanay oo haysa sistamka kastamado ay lacag qabashada ay lacagta ku qabato waa brefad service bay qabataa serviceka lacagtay ku qaadanayso 50,000 ilaa 70,000 bay u dhexaysaa arrintaa xukuumaddu way qaban karaysay sistamka way maamuli karaysay hase yeeshee iyadoo marka horeba ummadda la saaray culayskaas oo nin waloo ganacsada markaa lacagtaa la saaro nin walbana uu shicibkiisii maaragtay sii saarayay maanta in la yidhaaho haddana mid kalea lagu soo kordhiyey runtii de waa arrin aan wanaagsanayn shirkadaa sahal tag iyadaa dee qaranka si waloo ama sharci daro ahaada ama sharciba ahaatee wixii lagu siiyeyba iyadaa sistamkaa qaabilsan oo sistamka kastamada ee lacagta lagu qabanayo iyadaa qaabilsan iyadu markaa waxa waa inay shuruucda waddanka ee maaliyadda waa inay u hoggaansataa waa inay eegtaa sistamkan takaaliiftani ay gelinaysaa ma sharciba mise waa sharci darro hadduu sharci darro yahay dee iyadu waa inay maaragtay doodeeda ama arrinteeda keentaa halkii ay ka keeni lahayd maanta waxa ay gelisay takaaliifta iskaanka interpointka ama meelaha kastamada lagu xidhay ee looyacado iyo berbere lagu xidhay lacagta lagaga qaadayo ganacsatada waxaa la arkun sistamkii iskaankii ay ku qoran yihiin oo lacag 450,000 somalilan ay ku qoran yihiin oo ku dhex jira oo lacagtii fiigaha la qaadayay hadda ogowo arrintanna runtii waa sharci darro markaa shirkadda sahal tag iyadoo marka horeba sistamkii qaranku lahaa brefad laga dhigay oo si gaara loogu xidhay oo aanu macluumaad fara badan aanu ka hayno oo xafiiska yaalla oo hay-ado kala duwan oo qarankaanu aada u wareysanay oo iyagaanu wareysanay isla mar ahaantaana dhowaan aanu dib u soo bandhigi doono jariimadaha cusub ay gashay iyo wixii horey joogtay oo aan looga daba hadhin runtii meelo badanna aanu maaragtay arrinteeda aanu dabagal in muddaa ku wadnay aanu ogaanay maanta inay iyadii haddana iyadoo marka horeba sharcigeeda saa la isku weydiinayo si gaara oo aan sistamkii waddanka ee kastamada brefad si gaara loogu dhiibay oo meel allaale meel sharciya oo aan ahayn contract yaro kooban oo yidhi weliba uu ka dhacay aanay ku haysan maanta haddana in ay takaaliif ama fii aan sharci ku qotamin oo aan laamihii qaabilsanaa ee xeer dejinta aan ka soo bixin inay maanta sistamkii geliso dadkiina ay tidhaaho waa lacag lagaa qaadayo runtii waa nasiib darro waxaa ceebtaa iyo maaragtay arrimahaasi dul hoganayaan xukuumadda gaar ahaan wasaaradda maaliyadda runtii iyo rugta ganacsiga oo ahayd bridgeka u dhexeysa ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda labadaba waxaad moodaa inay maaragtay ay arrintaa ka gaabiyeen waxaa igu maqaala ah
arintaas in agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha customku arinta ay si qarsoodiye runtii u geeyeen iskaankan magaalada Berbera una fuliyeen isla mar ahaanta shuruucdi iyo wixii waajibinayay in arinta lagu eegana ay ayagu ma aragtay ay indhaha ka qarsadeen marka waxaan is leeyahay wasiirki maaliyadda arrimaha wax badan kala ma socdo marka wasiir hadii aad wasaaradii wuxoogaa tiim meel kale ku xidhanay kula maamulayaana dee ummadda u sheeg haddii aanay taasi jirinna culayskan la saaray ganacsatada ee aanu waajibinayn waxaan insha allah kuu soo jeedin lahaa in aad arintaas dib u eegto sidoo kale tikadii Berbera maanta laba culays oo waaweyn baa runtii huwan taa aan sheegay maaragtay ganacsatada iyo dadkii masaakiinta ahaa ee bacadka la noolaa ee murqmaalka ahaa ee maaragtay ka ganacsanayay ee ka xoogsanayay ee maaragtay maalin maalmood maxaa loo jiray nolol maalmoodkooda runtii u iman jiray ayaguna maanta dabadii ka joogaan ama gaari ha wato ama muruqiisiyo maaragtay xooggiisa ha wato oo dushiisa hareeranayay marka insha allah arintaa waxaanu u gudbin doonaa golaha wakiilada guddidayaduna arintaa marka horeba gacantay ku haysay qaybta sagal jad sagal tag marka waxaanu arintaa dub aan ugu noqon doonaa insha allah aad iyo aad ba mahadsantiin waana xidhib hadaan su'aal ku weydiiyo yuu yahay haddaad bulshada u sheegtay ganacsadahan aad sheegtay in lagu naasnuujinayo dekadda oo dekadda xorantay isaga soomaalidu waxay jiraa macalcune soo bixi doonaa arintaa baaristaan wadno xogtaanu hayno waanu ognay waanu soo taabanay hase yeeshee imika ka hor dhici mayno ka golo ahaan iyo ka guddi ahaan waanu u soo bandhigi doonaa ganacsatada iyo cid walba Berbera joogtaa haddaad warsatana way laga warhayaa waanu ogyahay asagu laftigiisa ugu garanayaa waxana muddu taalay iskaankani muddu imika yaalay muddada uu yaalay fara badnaa waxa lagula dhici waayey in lagula dhiirado laakiin malaha imika waqti daayaca lala beeganayaayo arintii si degdeg ah loo galay insha allah sharcigaanay hor iman doonaan arintaasi wax ka fulayaana ma jiro ganacsatadana waxaan ku ammaanayaa runtii inay maanta ayagu ka dhiidhiyeen oo arintii ay joojiyeen inkasta oo laba shirkadooda oo kumida oo kuwii maaragtay clearance-ka ah shaqadii laga joojiyey arintan awgeed iyo maxaa wax u sheegteen oo aad ganacsatada u fahansiiseen taana runtii shirkadaha laga joojiyey maaragtay ayagana sida aynu warbaahintaba ka aragnay ayagana waad eegi doontaan waad arki doontaan aad baan uga xunnay runtii waxaan hore u sheegay in shirkad sahal tag leedahaa ay qaabilsantay sistamka kastamada oo kontraga si sharci daraa loo siiyey oo koota loogu xidhay oo ay iyagu hayaan sistamka ay hayaan waxa weeye lacag bay de ka qaadaan ummadda culays bay saareen waxaa mar walba baagab u ah ama haysa oo maaragtay si dhow ay isugu xidhayeen wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyaddu haddaanay ku xidhnayn takaaliif sharci darro ah sistamka keliya may tiraaheen marka kooxda hawsha ku jirta ee iskaanka wixii shuruuca weydaarisay waa koox ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha kastamka halkay dadkii ugu naxariisan lahaayeen ee wax soo saarkii waddanka ay kobcin lahaayeen maadaama oo ay dakhli soo saarka ay mas-uul ka yihiin maanta inay ayagu dagaal kula jiraan iyagoo shakhsiyaad gaara iyo naftoodaba arrimaha khaaska doonaya inay hoos maarto xumarsadaan aada runtii waa nasiib darro waa arrin aan wanaagsaneyn